wada hadii uu doonayo ninka beerta galbeed leena gaahir leena de beeraha u dhexdooda laga bixiya wadada oo labada beerood bartankooda iyaga tashada oo isla eega laakiin ma aha in uu beer bartankeed wadana ka sameysto qaybna qaato waxa weeyaan degdeg hadii aanay xukuumadu madaxweyne muuse bixi abdi garoodeenka ka yahay aanay wax uga qaban wax kala iman doona بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو إسماعيل داهر حسين أهنا دجان كان تدك أه ونحو جو على لول كان يبيرهن يحدوده هذا أما يشرده هذا هل كان ما أنت وحنو لح شوقنا بيرتي علي يوسف شبوتي أو أي بيرتا أي كلا رقمدان أي قلب يدك رقمتها أي نجاهير شكته أي مظلة هاي قديمية تاسو مانتا وحان نقنمد بيرتي علي يوسف جبوتي او بغلكي وقوضي كويا اللو انتا عقف لغا صوب بلاباي ودا دي ودا حدود اللو ورن جري وسمايي دولة دي سياد بره بيرها اي نوكا كلا حدين جرتي بيرها كلا او قوي وقا بحال مريي او بغلكي يا هروركي يا بيرتا برتن كيدي لا جيرسيي او وح عقلي بنادم كفوق oo aan bin aadam samayn karin waxa weeyaan wada hadii uu doonayo ninka beerta galbeed leena gaahir leena de beeraha u dhexdooda laga bixiya wadada oo labada beerood bartankooda iyaga tashada oo isla eega laakiin ma aha in uu beer bartankeed wadana ka sameysto qaybna qaato waxa weeyaan halka dilba yaala shay bareera oo xiniin taabasho wana soo naqaana wada reereynu nahay dad is wada garanayaba inuu nahay إن لا يسمح حد قد بماها إن جاهيرنا أدبو قل دمي قالت كاو حن عطسنا وزير كارمها جدها محمد كاين أحمد محمد هذا سقري تليها بوليسكا رج مسؤولين وكو دق مذا يبرا صاب كيو ويكشر ما بدي قالت كي كل صعدنا وبرجع ماشي مريبة با أنا ما نشوف المركز اللي ليا وشيء قل دم ده وحويا دق دق هدي أنا الحكومة دو ما دحوينا موسى بيحي عبد الجرودين كي أنا وحقا قوان wax kala iman doona anigoo ah Caaqil Ismaaciil Taahir waxaan leeyahay dawladdu si degdeg ah uga falceliso arrinka waxa ka qabato deegaankii iyo ummadii xogogaalka u ahayd ee odayaal iyo dad iyo dad muddo kara lahaana in doorkaana waa joogan waa ka marag dawladdu baaqayaga haw dhagan nagulaato wixii halkaa ka yimaada Axmed Gaahir ayaa ka masuula wasalaamu calaykum waraxmatullaahi soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dahab plus ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telecom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121